waxay naga qaadeen alaabihii waxay naga qaadeen shidaaladii waxay naga qaadeen wixii ay qaadi karaan guriyay nooga dheelin waxay ina dhameeyay way baabiyeen anaga ah heer fagax oo uu yahay dadka oo si qaas ah u mitla dhig karaan inuu mar waliba muqdisho ah sulaamiyal ka dhiso laakiin meesha uu mitlay oo beeshiisa si qaas ka ay digtay oo Soomaalin soo fiireen maalin kastana meel asu wada ka dhisaay maal hore baabuur amaan ku gadoomay birii koronto amaan ku dhacday dhibaato badan aan naga heysato anuga lacagii waa naga qaaday hay'ada wax noola qabto waa inuu muujeedo in la dhacaan uu kumana qabad dhibaato ugu badan waxa waa macnaheedu horta shacabka meel soo mar ama lama garato anaga shacabka u shaqeynaa shacabka marka waxa waa wada nadiif ah dooysto shacabka ku maana soo ma sax laakiin shacabka meel oo marado waa wada nadiif meeno halkan taaganahay waa isgooyska fagax degmada Yaaqshid iyo gobolka Banaadir gadaasheeda waxa yaalo biyo aad u fara badan iyo dhiiqo taasina waxa ay sababtay in qaar kamid ah ganacsigii halkan ku yaala intooda badan ay xirmaan qaar kamid ah ganacsatada oo risaalo la hadlay iyo darawalada gaadiidka mootooyinka bajaajka iyo hoomeyda ku shaqeysta waxa ay sheegeen in biyahan dhibaato badan ay ku qabaan isla markaana ay yihiin canshuur bixiyaal hayeeshee maamulka gobolka Banaadir eesa waxba u qabanin ganacsigii qaar kamid ah ayaa xirmay kuwaasoo aan shaqeynaynin waxayna sheegeen in taasi ay dhibaato ku tahay qaarkood waxay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan canshuurta cusub oo la soo kordhiyey iyo waliba tii hore markaasi loo bixin jiray intaba in halkan wax laga qabto shanana ugu dambeysana gaari uu ku gadoomay taasna saameyn xoogan ay ku reebtay meeshan waa ku dhibannahay dhiiqaan ugu aan haysa kama ganacsanno daruufaan nagu haysa dowladda waxaan ka rabnaa inay meeshan noo dhiso wayna noo dhisi weysay madaale waa ka indhalaaya dhulka wuxuu uga indhalaayaa sow noo dhisiyo waddadan ha quruxsayo canshuurana ogolnahay dowladdan waxuu ogolnahay laakiin meeshan ha nagala sameeyo goobaha ganacsiga waa xiran yihiin waxaynu xiran yihiin dhiiqadan dadta marka dhibaatadaasaana hayso in nagala gaarsiiyo dowladdan u baahanna oo nagala gaarsiiyo madaale biyaa waxay naga qaadeen alaabihii waxay naga qaadeen shidaaladii waxay naga qaadeen wixii ba ay qaadi karaan guriyay nooga dheelin waxayna dhameeyay way baabi'een said said maba ganacsanabo waa iska nimaadaa waa iska xirna waxaan ku baaqaynaa in waddada nagala dhiso biyahan wasaqdana nagala qaado dhowr mar sidaa sheegteen cabashiin waa qadiri waayeen marka hadda waxaan jecelnahay inuu madaale naga soo gaariyo ogaado waxaan hadda wadan naga leeyo shacabkiisii aana canshuur bixiyaalaan nahay in shatiyaalaan dhiibna waxaana dhiibin ma laha marka dowladdu inaysaan nagu fiirsata qaladay ku taayada naftarkeeda dhibaatadan qabno mid ugu weyn waa deysin waa iskaga jeediin mudan madaxweyne inaa hayahatay aanuka canshuurihi nagala qaado shacabkii la gumaado oo haddana waddadii eesaan u taalo maal hore baabuur amaan ku gadoomay birii koronto amaan ku dhacday dhibaato badanaa naga haysato anuka lacagihii waa naga qaaday hay'ad wax noola qabto waa inuu muujeedo in la dhacaan uu kumana qabato ee mudan madaxweyne wax noo qabaan kulaa ugu horeeyso biriga waa tan korontadaas hadda waa u jeediina uma leeyahay hay'ad ma haastaalo laamigaana ku dhacday hay'ad biyahan oo dhan korontadaas la soo geli ma karo mugumudaana madaxweyne wax noola qabto laamigana noola dhisto canshuur waa ganacsatada waxaan ka mid ah iskooyska fagax ee degmada Yaaqshiid waxaan dhib ku qabnaa biyadakan oo iskooyska fagax ku yaalo waxaan rabnaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ay wax ka qabtaan waa waxaan ka badneen qontan tilaabo oo iskooyska fagax ilaa meesha biyaha ay galayaan waa ayaa baabuurta maalin walba ku rukmadaan dhibaatada qabna waxa ganacsiga waa xirmay baabuurta meel ay marta ma lahan yaa baabuurta meel ay marta ma lahan ganacsiga waa xirmay guryahan oo dhan waa laga guuray marka shacabka dhib boo ku qabaa iskooyska waa macnaha meel shidan oo haajiray oo dadka ay macnaha iskugu yimaadaan marka hadda haddaad inta aad rabtid waxaa kasoo wareegsanaysaa meel leer gawaarida dhib ay ku qabaan ganacsiga dhib u qabaa canshuurta dowladda dhowr meel canshuur ku qaataa nadaafad canshuur ay ku qaataa fayadhowr canshuur ay ku qaataa waxay kaloo canshuur ku qaataa shati yaa haddana waxaa la soo kordhiyey canshuurta la dhahayo iibka oo shacabka dhan laga qaadayo canshuurtaas shacabka laga qaadayo waxaa la rabaa number 1 in wax looga qabto iskooyskan fagax meeshaan waa biyadeg macnaha wax yarna waayo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir hadees kaashadaan isbuuc gudahood ay ku xalli karaan arrintan marka canshuurtana laga qaado waxaa rabaa in dib noo lagu soo celiyo oo inta hadda sanadka inta dhamaanin oo 4 bilood ka dhiman tahay in laga xaliyo rabnaa meeshaan waa ka hooseynaa shacabka Muqdisho daanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu waddooyinka noo sameeyo canshuuraha dhiibna leesinaad aan jirta canshuuraha ka baxshaa taarikaan jirta canshuuraha ka bixiya tarmisaalaan jirta canshuuraha ka bixiya
marka shacabka Soomaaliyeed aanahay inaan gudoomiyaha gobolka Banaadir wax noo qabtaa ka xusreyna waxaan ka cabanaynaa anaga shacabka Soomaaliyeed wadana mootaale aanahay bil walba cabshuur aan bixinaa cabshuurtaana dawladda waxa noo qabanaysa inaan anaga aragnaa wanaagsan meel walba magaalada meesha dhabarkayga dambeysa u jidda meel la marmalaha 10 mooto ay qabtaa oo maalmo walba dhibaatan ku qabnaa insha Allah kulli markii waxaan rabnaa madaalo waxaan ka xusreynaa gobolka magaalada gudoomiyaha asaga waa ilaah asaga ka dhigay inuu maasha naga hagaajiyo oo ciil qalab uu naga hagaajiyo meel walba biyo fadhiisanaa inuu naga hagaajiyo aan ka codsanaynaa shalay gaari asoo barta yaala ku soo maray oo dhibaato baan maasha ay ku jirto marka dalka waa dalkeena meel aan ka aadno ma laha waa u baahanahay kama maarano waa wadankeena hooyo marka hadda waxaan rabnaa inaan wadankeena naga hagaajiyo anagana ma wadan Soomaalida nahay duulaha madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wadanka naga hagaajiyaan oo meel aan marno aan ka helno waxaa cabash ka nahay oo mar walba nagu soo laabto nagaalana maaray waayay dhiiqadan meesha taal shalay baabuur ku gudoomay anaga mootaale hadaan nahay dib saayida ku qabnaa wadooyinka qaybtood waa naga xiran tahay qaybna saana dhiiqo u taala marka waxaan nasiib daraa gobolka Banaadir inaan mar waliba anaga heer fagax ah u weyno cabashadeena ay u guusanno haddana ay wax naga qaba waayaan waa run taas macnaha mixirbay masalama dhahay maxay la dhiiqada goobaha saan ku soo horjeedo inaa lagu ganacsan kana waa iska muuqata dadka cabashadoodu waa soo laabatay xilliga Cumar finish wadadan sida ay u teel maxaa iga galay camal ay wadadan dhiiqada ugu jirta waa ka xumaan oo gobolka Banaadir mar waliba inuu maaratay anagoo ah heer fagax oo uu yahay dadka oo si qaas u mitla dhig karaan aniga inuu mar waliba Muqdisho asoo laamiyaal ka dhiso laakiin meesha uu matalay oo beeshiisa si qaas ka ay degtay oo Soomaalin soo fiirin maalin kastana meel asoo wadan ka dhisaay anaga waxaan ugu taayaan daro gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaa Madaale saan ugu madul qaada karnay xilliga Cumar finish waa cabajir waxaa isdhihina Madaale hadduu yimid waxba nigala qabaha maalin kastaba waa tuugaynaa leeb mabana soo fiirihayo meeshaanu hadda heer fagax nahay waa ku bahdilinahay Madaale waxaan aniga dadka oo si qaas u matala garbiisi ilgaar inaan ugu fiirjaa ka filayn maadaama Soomaali ay wax ka sugeyso waxa ku baaqaya aniga Madaale miyo war magagees wax ma taraay waxaan rabaa Madaale aniga dadkiisi aan nahay cashuurtu naga qaata dukaanleydan waa rafaadsan tahay dadka shacabka oo meesha mar waa rafaadsan yihiin baabuurri waa rafaadsan tahay mootaale waa rafaadsan tahay wax ay wadadan maaratay natiijo ku haysta haba yaraatay ma jiraan Cabdiqaadir Jakaar Tirsaale TV bartamaha isgooyska fagax.